maanta ay bishii tahay 16kii bishii 7aad anigu magacaygu yahay Mustafa Cali Nuur waxaan kan ka cadeynayaa inaan musharaxnimadeeda cadeeyo oo aan u sharaxanahay gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland horena ahaan jiray gudoomiyihii hore runtii wax badanna waanu soo qabanay iminkana waxaanu isleenahay inaanu mataqaana halkii ka sii wadno oo aan wax badan soo kordhino dadaalkayga markii horena muuliyeen laakiin iminkana waxaanu isleenahay inaanu dad khibrad badan laanu keenay oo gudoomiyihii xuseenka xiriirku wuxuu ka yimid ingiriiska isagoo 20kii sano uu dambeeyay ka ordayay carabta markii dambana coach ka ahaa wadanka ingiriiska dadka aqoonta leh ayaan ku soo kordhinay doorkan iyo xogayaa xiriirka oo aan mata gudoomiyihii hore gudoomiyihii xuseenkii hore oo isna 20kii sano ee ugu dambeeyayba xiriirka ka soo shaqeynayo nin khibrad badan ah gudoomiyihii xuseenka labaad oo isna aanin mataqaana qadarka ka ordi jiray ciyaaraha orodada gaagaaban oo isna nin khibrad badan leh dadan arrimaha awgeed maan doorka waxaan isleenahay waxyaalo badan baad qaban doontaan oo xaqii xiriirada arrimaha dibadda iyo kuwii gudaha mataqaana shaqooyin badan baan ka qaban doonaa annagoo khibradaha badan isla kaashan doonaa bulshada Soomaaliland waxaan u ballan qaadanaa inaan soo kordhin doono waxyaalo ay ku farxaan activity badan training badan iyo ciyaarto quality leh oo aan mataqaana qarankan ciyaaraf raadintana ka qayb gala oo adduunyada mataqaana ka orda runtii waxaan marka labaad ku celinayaa in maanta aanu cadeynayno inaanu musharaxiintayadani u taagannahay xiriirka ciyaaraha fudud oo aanu ku kalsoonahay in mataqaana aanu ku guuleysan doono halka waxaan kaloon ka cudur daaranayaa musharaxa gudoomiye ku xigeenka Cabdi Qani Gadari oo naga maqan waqtiga naga soo gaad waayay mataqaana shaacintan annu aad ugu cudur daaranayno isna mataqaana diyaar aha oo naga soo gaad waayay runtii intaas aan ku soo koobaya waxaan uga baxayaa saaxiibadeeda kale ee ugu xiga anigoo ah Cali Ismaaciil Cabdalle halkan waxaan ka cadeynayaa inaan ahay murashaxa gudoomiye ku xigeenka ciyaaraha fudud ayaan halkan ka cadeynayaa sida gudoomiye uu sheegay waxaanu doonaynaa inaan noqono group ama team isku xiran oo garanaysa ciyaaraha fudud heer gaarsiya oo aan ku ballan qaadayno in garanaysa dhalinyarada Soomaaliland meel kasta joogaan in garanaysa aanu ugu ballan qaadno wax qabad fiican oo tayo leh sida gudoomiyuhu sheegay waxaan anigu ka hordhi jiray muddo dheer Carabta Imaaraadka waliba Dubai iyo Abu Dhabi khibrad badan waan u leeyahay feel kam garanaysa aan ka hadlayo waa mid aad noo adag hadii la fadhiisana jilicsan oo wanaagsan oo wax loo qaban karo dadka garanaysa halkan jooga meel kasta baa haatee siyaasadda ku balan qaadayna waana mahadsantihiin maanta oo ay bishu tahay 16kii bishii 7aad 2016ka magacayguna yahay Cismaan Cali Xuseen waxaan halgan maanta ka shaacinayaa inaan u tartamayo in xogayaha xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland Athletic Federation inaan u tartamayo maanta adoo la yiraahdo ayaan halgan ka cadeynaya in iguma cusba xiriirka ciyaaraha fudud ugu yaraan 15-15kii sano ee ugu dambeysay ayaan ka soo shaqeynayay xilal kala duwan ayaan ka soo qabtay waxaan ahaa garsooran ka soo bilaabay ilaa player baan ahaa garsooran noqday madaxa farsamada noqday ama head of technical baan noqday gudoomiye ku xigeen baan ka soo noqday maantana waxaan doonayaa inaan xogayay guud u tartamo oo aan u sharaxanahay waxaan ummada reer Soomaaliland ee gobolada kala duwan u sheegina siiba qaybta Atlantikiska awal hore orodi kaliyaanu qaban jirin laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aanu hadduu Alla yidhaaho ilaa halka aanu ku guuleysano aanu ka ballaarin doono oo aanu ku soo dari doono qaybihii ka dhinaa ciyaaraha fudud oo dhan waayo orod kaliya inama anfacayo waayo waxa jira qaybihii kale oo dhan inaanu ku soo darno qaybtii Fenigameski iyo aanu iskuulada u qabano dugsiyada hoose dhexe
inaannu dhamaan tood wixii ka dhinaayo dhan aanu dhamaystirno waxaanu isku dayi doonaa hadduu alla oo noo qorshaysan oo balaankayga ku jira inaanu hadduu alla idhaa dabadda tartamo dabadda ah oo guddoomiye ku-xigeenku sida uu sheegay maadaama nin qurbajooga uu yahay oo dabadda ka yimi isagoo aanu la kaashanano inaanu xidhiidho badan oo dabadda ah samayn doono hadduu alla idhaahdo hadday noqoto australia hadday ingiriiska noqoto hadday carabaha noqoto waxyaabo badan ayaa hadduu alla idhaahdo aanu qorshaha noogu jira inaanu ku darsan doono oo aanu ku soo kordhin doona waxa kale oo qorshaha noogu jira somaliland in hablaha meelo u gaara oo asturan iyo hablo treering qaba oo u gaar inay tababar siiyaan meelo u gaarna lagu tababaro oo asturan waayo waxa weeyaan dee carabahaba wada aragteenoo dumarka meelo u gaara lagu tababara markaa taana qorshaha inoogu jirta hadduu alla yidhaahdo qorshaha iyagana waan kusoo darsanna hadduu ayaan kusoo darsannay waxa kale aan u sheegaya waxaynu talent ku nahay ciyaaraha fudud siibo orodada gaagaaban 1500 800 3000 waxaas oo dhan talent bay ku nahay inaanu soo noolayn doono oo gobollada weliba gobollada bari iyo gobollada galbeedka labadaba hargeysa waanu dhaafi doonaa xiriirku maanta laga bilaabo hadduu alla waxa qorshahan ugu jira inuu dhaafo oo uu gobollada somaliland oo dhan wada gaadho hadduu alla yidhaahdo inaanu gobollada oo dhan tartamo ka qabanno dowladaha hoose la kaashanno wax kasta oo dhammaystiran oo hargeysa laga qabto inaanu gobolladana aan u ballanqaadanno ayaan halan ka cadaynana mar labaad waxaan ku celinayaa inaan u sharaxanahay jagada xogeyaha ee guud ee xiriirka ciyaaraha fudud waad mahadsantihiin.